gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise, taliyaha ciidamada booliska Hirshabeelle Corner Hassan Dhiciso Hassan iyo masuuliyiin kale ayaa kormeer ku tagay deegaanada ay saameeyeen fatahada wabiga Shabeelle ee deegaanada maamulkaasi. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Marwa Canab Axmed Ciise ayaa sheegay in ay deegaanada gobolka ay fatahaduhu ka dhaceen ay xaalad adag ka jirto isla markaana gargaar bini'aadnimo ay u baahan yihiin. Tuulooyin fara badan qaar ka mid ah tuulooyinkaas oo biyihii wabiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka, waxaan soo ogaanay xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Jawaar iyo Balcad labadaas degmo inta u dhaxaysa. Wallaahi waxaan soo ogaanay inay wadada Xamar iyo Jawaar isku xirta ama Balcad iyo Jawaar isku xirtaan ay biyo mareen, biyihii aan kor tagnay Tijoor iyo Arbeerku isku xirtaan ay dhibaato badan ka taagan tahay. Magaalada Jawaar afarta koon waxaad moodaa in roobkii iyo fatahadii ay saameyn badan ku yeesheen. Dowladda Badaraarka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, aasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa dadkii deganaa wabiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan. Deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhacay fatahaado uu saameeyay wabiga Shabeelle ee mara deegaanada ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.